السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داود ياشينا قيمها بدن بلك استوى عالم كفجو كتان داود يال كسو لواد برامج كنا وررك ايه هبين مو برامج كان داود يال انت بدن نحن كسو قد بنا حالات دي سياسة دي ايه قدن بيسي ايه ودن كا قدها ايه دي بدبا قد بدا داود يال برامج كان انت كسو قد بين دورنا وحا قيب كان نقونا يا في الله الصومالي وجواب يا بالله كب حسي هذا الكي كسو يري حسن علي خير يا شريف شيخ احمد هذا بدا داود يال وحرديسو قد بين دورنا sida ay filla Soomaaliya arintan uga jawaabtay iyo qoraalka yaabka badan ee ay jawaab celinta ugu sameysay oo dad badan ay ku tilmaameen in tani ay tahay wax dhaafsiisan jawaabtii caadiga ahayd ee xafiis weyn oo dawladeed uu ku jawaabi lahaa hadaba daawadayaal arintaas ayaan barnaamijkeedan kugu soo gudbin doonaa sidoo kalena ku faaqidi doonaa waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeedan kugu soo gudbin doonaa markii ay bilaabatay xiisada qabuuraha school blues ee kadib wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdul Qadir Maxamed Jaamac ayaa waxa uu wareysiiyay telefishinka Universal waxaana uu soo bandhigay siro badan oo dabcan qarsoonaa iyadoo wareysi daqiiqado badan soconayay oo arrimo dhowr ah kaga hadlay hadaba daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa muhiimada wareysigiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay sidoo kale daawadayaal waxaan barnaamijka idin kugu haynaa xil muhiim ah ayaa loo magacaabay General Abdalla Abdalla iyadoo xilkaas uu noqday mid dad badan ay sheegeen in uu ahaa xil in muddo ah dawladda ay kor u haysay qofka loo magacaabayna laga fikirayay haddaba xilkan loo magacaabay ma yahay booskii saxda ahaa ee Cabdalla Cabdalla uu mudnaa iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku eegi doonaa qodobadaasi wixii kale soo kordhay ayaad wararkeenna ku daawan doontaan barnaamijka intuu socdo saaxiibyaal anigu Cabdulla Daacad ayaan la socodsiiyay saaxiibkay Yuusuf ayaan igala qayb galaya Yuusuf soo dhawow dabcan sida aynu la socodno madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya شريف شيخ أحمد ومدحيني هراء الصومالية شريف شيخ أحمد رئيس الوزاري هراء الصومالية حسن علي خير أيا طبعا صوص هاري قوان إي طبعا وربحين كساب سن سيد أي أركان حيصد دي كد علي شلي مقدشو كأبو رنتي خبورها سكول بلوسيا أرنتاس جوابتو دي كدب محاس بدل يوسفو سيدا أي سفل الصومالي وغي جوابت إن عبد الله ما سنتهاي داود ياشر وسلامي een waxa jira een warka Qadir Ali Dige oo ah een agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waxana warkiisan uu ahaa mid uu si toos ah ugu durayay madaxdii hore oo uu ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sida oo kale een uu duray waxa ka mid ah Shariif oo ahaa isaguna madaxweynaha hore ee Soomaaliya aynayay ama uu aad uga dhigayay marxaladii ay wadanka la soo mareen isagoo Shariif Sheekh Axmed oo kale ku eedeenayay in uu ahaa ninkii badda Soomaaliyeed ka iibiyay siduu leeyahay dawladda shisheeye markale hadiisa waxa uu dul dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaguna waxa uu ahaa ninkii askar Soomaaliyeed ku aasay kabahoodii warkaasi runtii wuxuu ahaa Cabdullaahi marka loo fiiriyo war argagax leh oo madaxdii hore aan la filayn in sidan oo kale ay u weerari doonto filla Soomaa. Tabcan Yuusuf qoraalka uu soo saaray muxuu muhiimadiisa ku abaaray maxuusa uga hadlayay? Labadaas nin baa ugu muhiimsanaa dadka uu weeraray iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha hore Xasan Cali Khayr uu ku eedeenayay laftirkiisa inuu qayb ka ahaa dowladeladii iyo dhibaatooyinkii wadankan u soo maray xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa waxaan u muuqataa tani in la Soomaaliya uga jeedo maamahadii falaar gilgilan la rafaarayso bal jawaab ku filan ma heli kartaa oo ay doodda ku saabsan khabuuraha oo ahayd runtii dood weyn oo maalmahan oo dhanna ka taagnayd Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho Cabdullaahi runtii ilaa ay hadda waxa la isweydiinayaa sida ay arintan saameyn ugu yeelan karto xafiiska madaxweynaha oo runtii xafiis saameyntiisa herka ay gaarsiisan tahay la ogyahay jawaab noocaan inay ka soo baxday Yuusuf oo waliba jawaab celintii caadiga ahayd la yaqiinay ka duwan fariin intee leeg ayay diraysaa iyo maqaamkii lagu bartay jawaabaha xafiiska madaxweynaha maadaama ninka jawaabtan bixiyay uu xafiiska madaxweynaha gaar ahaan dhinaca warbaahinta ama warfaafinta uu qaabilsan yahay waxaan jalaalayn marka hore qoraalka inaan u akhrino daawadayaasha si ay bal iyaguna u fahmaan go'aanka uga qaataan waxa ka soo baxay Villa Soomaaliya oo Facebook-ga afhayeenku ku qoray. Waxa jira laba su'aal
mid aniga ayaa ka jawaabaya midna dadka Soomaaliyeed ayaa u deynayaa buu yiri. Kow, qabuuruhu maxay dowladda ka rabtaa? Dhulka qabuuraha laga rarayo waa halkii ahaan jirtay buu yiri. Xaruntii ciidanka badda Soomaaliyeed waxayna dowladda hadda ka hirgelinaysaa dhismaha xarun lagu tababaro dibna loogu howlgeliyo ciidankii badda Soomaaliyeed oo hadda qaranku baahi weyn u qabo in ay kaalintooda ka qaataan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeena. Isagoo sii hadlayay Cabdiqaadir Cali Dige wuxuu leeyahay, ma aha wax dunida iyo Soomaaliya ku cusub in dhul qabuuro ah oo xarun dowladeed laga dhigo, balse markaan waxaa dhulkii dowladeed oo qabuuro u noqday oo dib loogu celinayaa shaqadii lagu qaban jiray oo ahayd buu leeyahay xarunta ciidanka badda Soomaaliyeed. Labo, yaa noqon kara buu yiri qareenka xaqa ah ee u dooda? Waa moral authority oo lagu yiraahdo afka qalaad ama codka xaqa ah cidda maanta kada karta. Ma ku jiraan labadan siyaasi buu yiri. Kow ama e, kabodii ku aasay buu yiri maydadka askar Soomaaliyeed oo xaq darayay islamarkaana qabriyadoodii ilaa maanta aysan ladoodii aqoon meesha ay ku yaalaan, ma yahay qofkii dhihi lahaa waxa aan u damqanayaa jirkayguna wuu jirrocoonaya? Waxaad u muuqataa taasi inuu uga dan leeyahay oo ugu jawaabayo madaxweynihii hore Cabdullaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qoraalkaas qoray Yuusuf oo jirkaygu la jirrocoonaya ahaa. Dowladda kulli nabadii nolol, ma waxaa siyaasiga askari Soomaaliyeed oo nool gacanta u geliya cadowga maanta ee baddeenu u doonqataa isla in looga jeedo qalbiyahay cadowgii maanta badda laga ilaalinayo Ethiopia ayuu u dhiibay oo Farmaajo dhiibay buu ka wadaa? B, siyaasiga baddii uu muranka geliya lasoo celiyey, miyaa imada ay qarankan u leedahay dhismaha xarunta ciidanka badda Soomaaliyeed? Kaasina wuxuu ka jeedaa dhinaca badda ee waqtigii wasaaraha Cumar Cabdirashid Cali Sharmaanke iyo madaxweyne Shariif uu waqtigaas sheegay inuusan waxba ka ogeyn MAUG ama is-afgaradkii lala galay Kenya oo ku saabsanaa muranka dhinaca badda, inkastoo maxkamadda ay muntay Soomaaliya loo xukumayo badan oo ka mid a. Dabcan daawadayaal, wixii aragtiyadiina ah dhinaca commentska ayaad nagu ribi kartaan. Jawaabtan ma tahay jawaabtii ku habboonayd ee lagu jawaabi lahaa madaxdii hore ee waddanka oo uu ugu horeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo runtii ka hadlay xaalad dadka shacabka ah dareenkooda kicisay? Sida afayeenku u hadlaysa, ma tahay jawaabtii saxda ahayd ama ku habboonayd? Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000 waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiye Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqeysto, iyada oo weliba kuu furi doonta dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, kaliya 6 xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad 6 xiriirtid waxaad u raacisaa waxaan ka socdaa Cabdullaahi Daacad si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka friiga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Dabcan manager Sacdiye Xirsi daawadayaal, haddii aad u baahan tihiin inaad xog badan ka heshaan lambarkeeda, waxaan soo dhignay dhinaca commentiga ayaad ka heli kartaan. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal wararkeenni iyo barnaamijkeenni wararka ee habeenimo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka Universal ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladdii hore ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wareysigan oo u muuqda mid lagu dejinayo xiisadii kacsanayd ee ku saabsanayd qabuuraha School Blusio ayaa waxa uu wasiirku si toosa ugu weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wasiir Jaamac oo ka hadlayay xaaladda ka taagan qabuuraha School Blusio oo ay dowladdu amartay in lagala baxo maydadka ayaa sheegay in hadda dabcan laga rabo in laga dhiso xarun dan guud oo loogu adeegayo ummadda Soomaaliyeed, sida uu wasiirku ku dooday isaga oo u jawaabayay siyaasiyiin qayladhaan ka muujiyey arrintan. Ayaa sheegay in dowladdii hore ay isku dayday inay burburiso qabuurahaasi iyada oo dabcan leh dano gaar ah sida uu hadalka u dhigay, balse laga diiday markii ay ka hor yimaadeen culimmada iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu wasiirku sheegay in Yuusufow dowladdii hore ay isku dayday, laakiin burburinteedii culimmadiin Soomaaliyeed ay kasoo horjeesteen, dowladdanina ay u horseeday ama dabcan ay meesha ka hadleen culimmadiin Soomaaliyeed. Maxay ku kala duwan yihiin labadaas culimmo iyo labada go'aan ee dowladdii hore uu leeyahay way isku dayday inay burburiso laakiin waa ay socon weyday? Maxaa farqiga u dhexeeya?
عبد الله سيدا موقته وحل ورك وزيرك أم رئيسك وان دقيستي وحي أمو قطع إنه لها أنا أعلم علماء النوافة ضي لكن إيه وقت يسعى علماء اللي أفت ووضعن وحلي بيننا إيه وكرسان مرك وزير جامع إذا إذا هنا إيه أي بدن كوريرين ما دام حلي جزء سوق وزيرك عشان دقها مرك وشلا دي دنا إيه وقاطع أيوة ما أنت ربعين وضد كلا سعره وولي هي دات كاس ايا مسؤول كاها شلينا وكمي دها رنتي مركا واوح وين او اسويدين مدن سؤاشا عاسا ايو ويرك وزيك وقاد الدولة دي هوري ويوكلا او قيلو برادين ايا وولي هي وحقيق ماشا العيدن كاركا لور ربع شقا كلاما لغو مقابان اي مركا مرلوي دي وريو ودي سيدين لغو ما يسكر او حولي هي العلم قيب ما هي ومؤغان كارا وحا سوا سعود مركا اسبدلان عبد الله واسورة قل وإذا حسوسات الله بلاد كهر مركي قدمية ونادر أولها ماشا كمرة رأيو لو مدى وانكر دولت سومالي قبورة وما باهنا باهي قبورة نما حسو بلك دبنواتن كحيجينكي قدمية قبل كبداندر لسو بدأ وباهاتي مركا وزرجاع وحيوقي هنو مالينا يا واحد اسبدل دونا مركا السيدة قدميها قبل كبنادر انو واركا تاقو ايودي دراسة بوقتا داود يا رنتي واحا اسويدين مدن سببتا وزيركو وإذا دولة دي هو رأسه حسن حل جاس إن أها وزيرك طبعا قاشان دقة وحي حل جاس دولة كو قبل ربتين سعد وزيرك ومشي جين بعد ما وزيرك قاشان دقة أها وحبذا إنه حل جاس يوجا جود هم ضوضي يال برامج كني وراك يعني جعل هاي إن أنت سكسو جوا جبيو برامج كنت سعودي صاحب يلا نقعد بلا داعي إذا لسه عد سيني برامج كان مثل ما أنت كوكل بدو نصح بدأ إنه جعلنا هاي وحنا دلنا هنا بتكليه